nabadda iyo naxariista ee dhammaantiinba korkiina tumeel kasta aad joogtaanba waa anigoo cabdilaahi maxamed cali oo idinla ku soo dhowaada xubin aan ku igdoonno xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya oo haatan gashay jawi la odhan karo waxaa laga saadaalin karaa hadba dhinacyada ay u kici karto ama ay u dhici karto siyaasadda murugsan ee la xidhiidha sidii loo dooran lahaa hoggaan cusub maadaama muddadii 4 sano ee la doortay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ay kaga eeg tahay bisha 2aad ee sanadkan 2021 ay kaga eeg tahay bisha February ama bisha 2aad 9-keeda. Waxay isweydiin leh madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo sidan loo qaabilay loo soo dhaweeyey si weyn dadweynaha magaalada Muqdisho ay aad ugu damaashaadeen, isla markaasina ay filayeen in arrimihii uu ballan qaaday isla markaasina uu ku ololeeyey uu ku guuldaraystay. Waa arrimaha ay ka mid ahaayeen dhisidda ciidamo Soomaaliya oo dhan ka kooban, sidii loo heli lahaa dowlad federaala iyo nidaam federaala oo ka dhexeeya dowlad goboleedada Soomaaliya oo si wanaagsan u wada shaqeeya, oo ahayd dhismaha in la dhiso habka federaalka ee Soomaaliya ay markaasi qaadatay, iyo sidoo kalena sugidda amniga guud ahaanba Soomaaliya oo ay ugu horreyso magaalada Muqdisho ee xarunta waa dowladda oo iyaduna ay ka taliyaan qaybo badan oo ka mid ah xoogaga Al-Shabaab oo iyaduna la sheegay in ay qayb lixaadle ku leeyihiin urursiga iyo qaadashada cashuurta laga qaado Soomaaliya meelo kala duwan siiba magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena gaarsiinta habkii uu sheegay isagu afkiisa ka sheegay ee ahayd maxay, waa sida uu yidhi udaynay sharcigaasi waa karaa horteedu yaallaa hortiinaan ku saxeexaya caawa waxaan codsanayaa gudoomiye labada gudoomiye iyo labo barhamanisre inay garabkay soo istaagaan caawa laga bilaabo dalku doorashu aada ha la ogaadosi uu yidhi ee ah qof iyo cod in la gaadhsiiyo Soomaaliya. Arrimahaasoo dhan way guuldaraysteen. Madaxweyne farmaajona waxay ku guuldaraystay in uu dalka Soomaaliya ka dhigo sameeyana waxyaabihii uu ballan qaaday. Damaashaadkii loo sameeyey waqtigay noogeyn ee aada loogu dabaaldegay waa madaxweyne farmaajo, waa muuqaalada hadda halkaaseed ka muuqato, waa sanadkii 2016-kii oo si weyn loogu dabaaldegayey soo dhaweyntiisa inuu hogaamiyo dalka Soomaaliya. Inkastoo aanu ku cusbayn siyaasadda xilligaasi oo muddo kooban uu ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii Xasan Sheekh Shariif uu ahaa, oo Sheekh Shariif lagu tilmaamay inuu ahaa ninkii siyaasadda soo geliyey una suurtageliyey sallaanka dheer ee siyaasadda lagu koro in uu siiyo fursadeeda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba waxaa su-aashu ay noqonaysaa oo isweydiin leh, ninkii sidaa loogu damaashaaday maxaa haatan haddana sidan looga soo horjeeda? Maxaa magiciisa iyo muuqiisa gidaarada uu ku yaallo iyo meelaha lagu dhajinayo magaalada Muqdisho looga soo dejinayaa looga soo horjeeda? Ma ballankii uu qaaday ayaa uu filin waayey? Ma waxbaa iska bedelay xaaladda siyaasadeed iyo fikirkii siyaasadeed ee yaallay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya? Shirkii sidoo kalena lagu qabtay magaalada Garoowe muxuu ka bedeli karaa xaaladda Soomaaliya? waxaas oo dhan waa doodaha la isweydiin karo. Laakiin haddaba waxa aynu isweydiinaynaa su-aashan aan ku soo koobayaa iyo qaybo kale oon weydiin doono oo khadka telefoonka dhinaca muuqaalka aan kula xidhiiray Professor Xasan Sheekh Cali Nuur. Waa bare sare oo ka tirsan jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada Muqdisho oo aan khadka Skype-ka kula xidhiiray isagoo ku sugan magaalada Garoowe. Ayaan haddaba su-aasha weydiiyey ah muddada yare kooban ee intaa leeg ayaa u hadhay waa muddo 30 maalmooda, maxaa u qabsoomi karaa, maxayse dadka magaalada Muqdisho ay filan karaan 30 maalmood ee dhici kara? Marka aan leenahay dhammaystirka dastuurka iyo dhismaha ciidamada iyo federaaleynta iyo doorasho qof iyo coda, uma jeedno farmaajo iminka qabanaya, uma jeedno farmaajo waa la rabay inuu qabto, wuu qaba waaye shaqadaas ama wuu ku fashilmay. Marka waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban iyo in teerarka soo socdo asiga ka dambeeya in la qabto. Asiga marka waxaa laga rabaa hal shay baa imika laga doonayaa. Asiga imika waxaa laga doonayaa inuu ogolaado doorasho la isla ogol yahay qaabka loo qabanayo. Haddii ay dhacdo xataa waqtigii asiga loogu talagalay inay bil ama laa bil ku daranto, dhibaato ma laha. Haddii laga heshiiyey
لكن dibaato waxay iimaaneysaa marka iyadoo aan laga heshiin oo ay waxba aan la qaban oo dhamaan waxyaabihii loogu talagalay inuu qabto uu ku fashilmay ee 8 Febraayo 2022 la gaaro ee waqtigiisa uu dhamaado maxaa la sameynayaa culaysku halkaas uu ka jiraa laakin hal maalin ka hor ama February 7 2022 waa still waa laga heshii karaa qaabka doorashada loo qabanayo marka waxaa la isku hayaa macnaha 8 Febraayo in doorashada la qabto waa ideal waa sida fiican waa sida haboon laakiin it doesn't matter hadduu ku guuleysto dadka inuu isu keeni karo oo dadka oo wada hadalsiin karo oo Soomaaliya wada jirta oo isu keeni karo dhib ma laha doorashada waa la qaban karaa Maarso waa la qaban karaa Abriilna waa la qaban karaa Mayna waa la qaban karaa laakiin midda muhiimka ah waxay tahay in 8 Febraayo la gaaro ayadoo heshiis leeyahay sababtu waxay tahay February 9 hadii la gaaro farmaajo wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya wax oo legitimacy ah ama political power ama uu xaq u leeyahay inuu dalka sii maamulo ma jiraan horena waxaa u dumay oo u dhamaaday hay-addii shan cidijinta taasi waxay noqon doontaa marka talada dalka inay la wareegaan madaxweyne goboleedyada oo iyagu ay markaa dalka ay doorasho u diyaariyaan oo tusaale ahaan la qabanqaabiyo shir weyne qarar in la qabto oo arrimaha looga arrisanayo oo masalan garowga la isugu yimaado ama meeshii kale ay suurtagal tahay Soomaali inay isugu tagto laakiin ka hor waxaan rajaynaynaa madaxweyne farmaajo inuu isticmaalo caqligiisa oo aqbalo xaqiiqada iyo faktiga taariikhdana aynu u gelin madaxweynihii khaatumada ka xumaatay sida Trump oo kale imika maanta laga hadlayo marka haddii kaba soo qaad waqtigu saa u gurmo oo 30 maalmood dhammaadaan madaxweyne farmaajana sidaa u sii fadhiyo qolooyinka kale siyaasadda qaybteeda kulana iyaguna shirar iyo wadahadal iyo maxaa la qabtaa waqtigu ku soo gaadho yaa dalka madaxweyne ka noqonaya marka haddii uu isagii fadhiyo maya dalku way muuqataa madaxweyne ma yeelanay laakiin madaxweyneyaasha madaxweyne goboleedyada ayaa markaa Soomaaliya maadaama ay tahay dal federaal ah waxaa la rabaa madaxweyne goboleedyadu inay qabtaan shir weyne qaran oo markaa doorasho lagu qabto dabcan waxaa heshiiska ka mid ah 17-ka in heshiiskii ay galeen markaas wixii laga waayoy in laga baaro qaabkii doorashada loo qabtay 2016-17-kii Soomaaliya marka haddii la rabo in la qabto doorasho 30 ciise dhiman waa la qaban karaa sababtu waxay tahay dukumiintigii lagu qabtay doorashadii hore ee asaga lagu doortay ayaa yaalla gacantiisuna ku jira laakiin ma u rabo siba wuxuu doonayaa inuu wax u eg doorashadii macnaha aheyd ninka doorad doorta waxa u dhahdeeno hal sanduuq meesha la dhigo wuxuu asagu soo qortay iyo guulwadayaal iyo xoogga wadaniyiinta iyo qashin oo asagu meel soo abaabulay inuu meesha isugu keen waxaas uu doonaya waxaan cid kiilisa ma jirto marka asaga ayaa la rabaa inuu caqlikaqaysiyo Dr. Xasan sidoo kalena doodii ahayd ay soo jeediyeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku Edgar Oweed fadhiday waxay ku doodeen wixii Xasan Sheekh laga yeelay unba laga yeelayaa macnaheedu waxa weyn oo yiraahdeen waliba si cad u sheegeen ilaa inta madaxweyne kale imanaya farmaajo fadhiyaya taasi ma aanay suurtagal ahayn waa bentot inay sidaas dhahayna awood uma laha Xasan Sheekhna waqtigiisa intuusan dhammaan ka hor ayuu Soomaaliya heshiisiyey doorashada Xasan Sheekh inay dib u dhacdada waxaa u sabab ahaa maamul goboleedyada ayaa wixii la soo daaheen xil dhibaanada October 15-kii waxaa la doortay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa la doortay 27-kii December-na waxaa la doortay ama la dhaariyay dhammaan labadii aqal kadibna talada ayaa la wareegay Xasan Sheekh shaqaaba kuma lahayn wixii daahitaan ahay oo December intii ka dhimaneed iyo January iyo February waxaa shaqada gacanta ku hayay guddoomiyihii golaha shacabiga iyo guddiga doorashooyinka qaranka Xasan Sheekhna wax shaqo kuma lahayn Xasan Sheekhna maalintii shaqadu ka dhamaanaysay 4 maalmood ka hor ayuu soo saaray wareegto oo xilka qaranka oo wareejiyey haba yaraatee Xasan Sheekh wadadiisina hadday mari lahaayeen waaba fiicnaa lahayd oo waa mid aan ku leeyahay ha mareen oo ka hor heshiis ha keeneen intayna waqtiga uuna ka dhammaan oo waxaan ku dhahay doorashada waa la qaban karaa Maars iyo Abriil iyo May waa la qaban karaa laakiin waxaa la qaban karaa oo keli ah hadday ka hor keenaan heshiis midda kaleeto guddoomiyaha aqalka sare
أسرع أيام وقت يوسف لما أو عن هيسن بفاليديتي مرك فاقد دشي لا يعدي من فرمرا عندنا وحبا مصي مرك هذا كيس وحك سوقان ملها رئيس وزارة كعيان كنا إذا مثلا مجلس توانين تلفون وهاجا مرك واحد عندك سنة مجلسه صومالي وحرمنا إني مرتو ود الساحة هرا واحد شيكتي وهذا سوق هذا تي إن رئيس الوزراء كعيان كصوماليا ما هذه قولات بواحد شيكتي وحربا واصل هذا الكودك تي نظام كردين على الصومالي لان كتيري ايه مدو كردين تلوصة ميين ووضو إساقونا فقاراها وحكاشي قروه هالكي شركة سوكوتي مادين إن مدحوينك لأو بدلا ينبا إيمانيا هادي أيساقو أدكيستاني لأو مدحوينك لأو بدلا إيمانيا محادي عكرا إن مقالة مقدشو أي فلان كران شعبك كنول وطبعا هالكا دي قرون كووا سياسة الصومالي مايا إنتا محادي عكرا لأن أيها وحال ويدينيا هدي لا أو هجوج إمي سو جوجي ما بيل بو جوجي ما سند بو جوجي ما شان سنو جوجي ما كوجي لا ماتس سنو جوجي إمي سو جوجي هذا سواش آل نمبر تو ماشي بيو إسكفت إياه مسويه إنه قرية مين صار صار يا جو أنا يحكم دولة ديت هدو صار صار يا جو أنا يحكم دولة ديت أيه وأنسحبي مركا وح فاليديتي إنه جوجي ما لها ما هذه السديسة بقى سبوا دربان مركب دربان واحد وركيس واحد سوقات ملها وان أشجنا واحد هنا ما هذه وهي بقى عند ماشة كود أم ولا لا أم تك ناس ما هذه نوع حال صوص عري عدل أم فيديو وصدى نوكر أنت كده على هرجيسة لبيا تمسك نكور وإسكع عسلي مركب وعجي هاي من بو ونجا يا رواية أو ربع إنه هردسيو مرتك تكلم منا وكنا ماستر مركا وحاس وح معنا له ملها ويا دبر دينا عكرين ودينا يا ضد قلوين كدفاع يا فرما كما دام دينا عك هذا شيء وحي ليهن كوح مشرحين أو دينا عك سو شيء ده وسود ديجانا وهم بدواقة يشقدن كي ما نيساي دتكو أقوليهن إن وحلا إسلام ميردقو وحنا الله يجو ضد إنه عاصم حد مما قشا حد سكي قش وابي له هذا ده يكتر دينا عادقو إيجي مشرحين تا إسكو هذا هيب تا Somalia siyaasad dawladu way kan si sidoo kale ugu gudubtay isku koox haday nimanka musharaxiinta isku koox yihiin oo isku reer yihiin ama isku hal yihiin ayaga halni soo doora laha marka waxba yaan lagu meereysanin nimanka uu sheegay dhamaan 2012kii bay musharaxiin ahaayeen 2018kii musharaxiin ahaayeen wixii ay ahaayeen markuu asagu la joogay oo asaga safka uu kula jiray oo la mudaharaanay wixii ay ahaayeen bay yihiin taasi markan ma soconayso ko Puntland ama halkan aan joogno ama Jubaland ayu xagee bi xisaabsan yihiin marka waxa la rabaa siyaasada Soomaaliya in laga gudbiyo beelaysiga waana beelaysigina waa ka gudubtay dad Soomaaliya oo shirka meesha lagu qabanayo garwaye ah marka madaxweynaha farmaajo iyo kooxdiisa waxa la rabaa in ay aqal ka shaqeeyaan intaas waxa dheeriya haday rabaan kuwa soo sharxay hooyo iyo aabaha isku dhaleen سؤال هذا وقت أو كسي الدستور كصومالية ما كان ما هذا مثلا كابتن مان هذو كان ما ذي وقت جاء وفود ستوك ما حد كمان يسا وحنا وقت كبويس هذي طبعا ويل أو إسكو هوا أي أباء إسكو تاجان حق يقولي هو موادين واحد جرب جرب هذي كلية إلى علي دستور كي يروح الويشية هذا تاي فرماجو كبح عندك كذا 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 Soomaali waxa nuxsoon nahay ilaa iyo xigi ka dambeeyay shirkii arta ababa ka horeeyaan inaano dhowr iyo sagaashankii markii dawladda Mareykanka ay ciidamo u direen hadii goraale la aan garab caalamka oo bulshada caalamka loo yiraahdo waata kale ee gacanta ku leejita Soomaaliya doorkan kale nooc meey kaga jiraan in Soomaaliya ka badbaadiyaan in khilaaf siyaasadeed oo rabshaday iyo isku dhac keeni kara uu dhaco kaalintii kaga jiraan beesha caalamka oo kama maqnayn oo ogsoonahay oo de midtiran David Nicky Swan ee United Nations ka haysto kale waxa lagu tilmaamaa in Soomaaliya ay ku jirto UN trusteeship wixii trustee loo jiray inay ku jirto Azrail waad saxantahay xaqiiqahantii marka laga hadlayo nation state laga hadlayo oo dowladnimo laga hadlayo sax laga hadlayo Soomaaliya dowlad kuma jirto Soomaaliya la ku waxa ka jira abuurkii dawladnimada ee Soomaaliya dawladdu waxa la dhahaa cidda xukunta dalkeeda biriga iyo badda way iyo xuduudeeda xukunta Soomaaliya birigeeda iyo baddeeda iyo xuduudeeda iyo arisho madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa
رئيسان وزارها حفيز كيسة قدوميها أقل كسر حفيز كيسة قدوميها قولها شعبك حفيز كيسة دي كدة رباركة وزارة أريمية دي بدة وزارة الجاشان دي all fighter institutions هي أذاها مهم كأطلن ولا وردية أو أقرر يا حفيز كي مدعوينة يا قرقة مدعوين أقرر مركا جمعين تقروما كان حيسا أما السكوريتو كسر كان صدر مركا الصوماليا literally بقول كي بقول ما تكسر حالتها اتري مجرته صوماليا وحي كجرتا تراسشي كرلو بقبي لكن حقيقة أهانتي صوماليا وحي كجرتا تراسشي أوريب الأبيوس غرينا مركا صوماليا بيشاس عالم كأيام ميشو كويسا دولة كجرتنا هو دولة artificial دولة صحة معه مركا وإن لك وي مركا بروسير هدي artificial كاد كشيكتي محابا اللي اسكو هيا دي مركا exactly الوحي هيد إنا وحبا اللي اسكو هين أو قعبها اللي اسخف صدو أو اللي جهي شيو أو اللي قد دودو أو اللي اسلام قرتو دل كان إلا قشت الدولة لكن وحاي ما دلع وحبا قران أو artificial كاس أم لهي إنو وحي هاي إسلام مركا سيد الدولة إنا يدفق كدو المياه وليبا يعني وحا سيد ديريا أو دل يهبيه iyagu artificial oo ayigi ciidamo jooga dhaysa wardeeyaan oo markay ka soo baxay madaxtooyada hal kilometer aan socon karin ilaa oo jooga dhaysa oo ka horeeyay maane bay haddana doonayaan dulmigooda inay soo gaarsiiyaan garowe iyo kismaayo iyo jowhar iyo bred very sad you know waadana fahmin ama aan wacyigooda oo la gaarsiisnay inay fahmaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya marka dawladnimada Soomaaliya ayda nafsadeed ayaa dib ku ah shacabiga Soomaaliga markii ay inay ka shaqeyso maslaxada dadka laakiin nasiib darro is very sad aan wararka kale inuu helin waxa kamida in deegaamadan dhinaca gobolka Banaadir waliba aan idhaahdo beesha aan musharaxiintu u badan yihiin waxa ka socda bal leeyahay hub urursi ciidamo la urursanayo Muqdisho waxaanu ila xogaal magaalada Muqdisho la xidhiidhay sheegeen inay jiraan intaasoo boqol hadana kumanaan ba gaarin oo imika in hubkii diyaarsaday in qaar kuuna dareen la geliyay in 2019kii lagu noqday arintaasii haday jirto miyey saxantahay in Dr. Hassan orta laba arimood aan ku sheegay si fiican dadkeena dhigisay u gaarsii koo orta wax la dhaw 2019kii Soomaaliya kama jiraan kamana dhici karaan mid kale oo 2019kii shacbigu balaheen ee xajiim ki jiray oo faasidka halahay marka hadii xajiim ki oo kale xajiim oo sidii salaamid ah oo dadka ku qasbaya inay dagaalamaan hadaw yimaado umbay imaan kartaa 2019kii macnaha 2019ka lama rabo in loo masawiro ayadoo dawlad fiican oo fiican ay joogto dad khaldan inay soo baxeen 2019kii waxay ahayd hargeysa waa la duqeynayay berbera waa la duqeynayay gaalkaci waa lagu dagaalamayay bredoyin waa lagu dagaalamayay jowhar gacantu ka baxay kismaayo gacantu ka baxay dowladba maba jirin rajiimku almost lost to control the country rajiim faasida oo lacag beelay oo dhaqtar beelay oo macalin beelay oo ciidan beelay oo shaqaale beelay oo defila soomaaliya oo duqo iska fadhiya iyo caruurtiisa ahay markaas uu haddana faasayto dadka dulminaya marka hadii ay dhacdo marka nidaam siyaasi oo faasid ah oo aan sharciyad haysan oo haddana doonaya inuu xoog isticmaalo haddii dadku iska difaacaan 2019kii ma ah okay number 2 waxa kale rabaa inaan ku soo xoqo dadka jooga Muqdisho inay hub aroorsadaan uma baahna oo credit hub waa heystaan ayagoo kisaabtu waxay tahay hubkii heysteen yaa ka qaaday cid ka qaaday ma jirto ee ayagoo hubkooda heysta ayay waxay ogolaayeen in loo taliyo la canshuuro abar dowlo ay qaataan because waa dad dowlad jacayl ay qabaan dowladnimay doonayaan qaranimay doonayaan soomaalinimay doonayaan sidaasay ku aqbaleen xukunka dowladnimada moogiyey cid qasabta ma jirto lamana qasbi karo sababtu waxay tahay hubkii waa heystaa lagama qaadin soomaali ma hubaa iska qaadin marka hub inay arursan hubay arursan hubay arursan loo baahna nin kasta qorigiisa inuu heystaa marka professor waadiga yiri hubo ma baahnaa inay urursadaan hubkii ay haysteen miyay isticmaalayaan marka oo diyaarsanayaan maya hadday dhac fiiri waa ku sheega hadday dhacdo waxaan ku dhahay fiiri marka hore waxaa la rabaa inaan fahamno 2019kii hadii laga dhigo inay wax fiican jireen oo ay dowlad fiican ay jirto dad qas wadayaal ah hadday soo baxeen hub isticmaaleen markaas ay isku eedeen karaan
لكن هدي نظام سياسي أو فاسد أو عتيق أو فاشل هدو جري ده كلام دول مين أي بين آدم جوز دفاع عين مرك هذا وحن كوا معناها هدي أي دعوة هدي دعوة هدي دعوة تصال أهان هدي مدحون فرماج وقته وكذا معه أو هشيش كيني وياي أو قلوا وياي إلا والله حضن أي لا نقطة نور بقولوا عيدا وهو هذا أو سبي أما مش ويني إنه كنت أعلمه ee dadka ku qasbaday ee uu dhaho meesha anaa xukumaayo ayuu aan waqti go'an aan lahayn ayuu aan heshiis lagu ahayn of course markaas dadku sabi u aqbalaan ma jirto because beeta legitimacy ma haysto wadankana waxa la rabaa inay ka dhalato wax lagu maamulo dowlad legitimacy waxa dhaa dowlad oo dastuur la rabaa oo qawaaniin qoran oo lisna ogol ku shaqeynaysa marka aduu dhahay mesela ka soo qaad 9 febraayo la gaaray su'aal aan weydiinayna هاي مستر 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 فرماجو ما حد دوري صدقك إذا كل حكومتي ما لي وحارب الناس كي حكومة فوات ما حد يقول حكومة هي دستور حكومة أقوله هذا هو حق بحق وأبغى أسمع ما سامع كم قط هيل سام له سام له أكثر من جلطة دين دين أنا أكلم جيني نا إني نسيت جيني مركا دبا سو كوي بدون أوريس كان أتبغى تقول ما سنتهاي دكتور حسن الشيخ علي نور أو كسوغن مجلة جروه حاطن لكن و barasare oo ka tirsan jaamacadda umada Soomaalida magaalada Muqdisho oo imbika ku sugan magaalada Garoowe kana qayb galay shirki ka socday ee dhinaca siyaasadda ee lagu naqishay arrimaha Soomaaliya en Dr. Hassan iyaduna waxa jirta en arintan oranaysa Soomaaliya waxa halkan dhigay en waa laba arimood waa koow wad dastuur shan iyo toban sanadood aan la aqoon nooca uu yahay oo en aan la ansixin ee ku shaqeyntiisa iyo nidaamkiisana aad muddo in meel lagu tiiriyay iyo sidoo kale maxkamad sare oo Soomaaliya dastuur iyo oo kala saarta wixii muran siyaasadeeda marka hadaan Soomaaliya ba lahayn labadii dowladnimada iyo nidaamka lagu dhaqayay maxay ku kala soconayaan dhinac kasta oo loo kala soconayaa okay hadaan su'aashaas ka jawaabo arrimaha aad sheegtay ma ayna jirin 2012kii la doorashada la qabtay oo lugu heshiiyay laba kun ayda ayna jirin maxkamad sar ayna jirin oo dastuurba oo san jirin laba kun 16 waa la qabtay oo waa lugu heshiiyay marka maxkamad dastuuriga iyo dastuurka qabya ha ku dhuuman dastuurka qabya ah maxkamad dastuuriga oo jirin ayaa doorasho la qabtay 2012kii maxkamad dastuuriga oo jirin dastuurka qabya ah ayaa la qabtay 2012kii oo madaxweynaha hadda jooga lagu doortay wadadi asagu uu ku yimid oo lagu doortay hamaro lama rabo luqluq mid kale waxay tahay hadii aad dhahdo dastuurku waa qabyo adigu nafsadaadu maxaad madaxweyne ku tahay walaa shacabiga ku doortay maxay gola shacabku ku yihiin aqalka sare muxuu oo shacabku ku yahay dastuurka qabyada uu ku yahay marka waxaad rabtaa inaad dhahdid dastuurka laygu doortay sharci ma aha maxkamad sare ma jirto maxkamad dastuur ma jirto saad darteed wax lama qaban karo oo kuu ka wareysay wuxuu qabteen yaa ku suurtagelin meesha ila timaado wadadi aad ku timid banay waa ogtahay waana kortaala dukumentiguna waa hor yaalla madaxweynaha farmaajo iyo caruurta la joogto waxaa laga rabaa inay aqalada ka shaqeeyaan ina ogaadaan dadku inuu ay aqal badan gabagabadii barnaamijka maxaad sleedahay magaalada Muqdisho ku noqon doonta laftaadu oo ku laabanaysa marka shirkan aad ayaa arrimahan aad joogta garowey dadka Muqdisho jooga waa dadka ugu badan ee saameynta siyaasadda ku yeelanayso oo ah halka fiila Soomaaliya ku taalo halka hay'adaha dawliga gacanta dusha ka ilaalinaya dawladda Soomaaliya ee isla garanay ee United Nations ama jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa AMISOM ee kuwa kale ee dawladda Mareykanka sirdoonku uga ku sugan xalane inta markaas ku eegto jawiga xaaladeeda siyaasadeed ee kacsan maxaa shacabiga caadiga ah ee Muqdisho aad leedahay fisha hantii markii u horeysa horta waxaan qiyaasayaa inaan laga ogolaa doonin madaxweyne farmaajo inuu meesha iska sii fadhiyo cinaad iyo madax adeeg aan waxba anficiin inuu inta meesha ku fadhiyo 9 Febraayo wiiri in la gaaro in laga ogolaanayo uma malaynayo hadiise ay dhacdo hadday dhacdo tusaale haday dhacdo waxay noqonaysaa markaas in madaxweyne goboleed waa halkoodii magaalada Muqdisho unba markaa waxa ka jiri doona culays ku saabsan sidii loo heli lahaay cod midaysan oo wax garadka degan magaalada Muqdisho ay magaalada ugu sameeyaan maamul dawladeed
oo loo dhan yahay oo lagu qanacsan yahay oo ku sima inta laga helayo maamulka loo dowladeed. And I think arrinkaas wada hadalkiisa iyo doodiisu xamar way ka bilaabatay. Marka waxaa loo baahan doonaa cid canshuurtana qaada, ciidamadana iyo shaqaalaha dowladana mushaar siisa, ammaanka iyo kama dambeyntana ilaalisa. Inta Soomaalidu isaga imaanayso shir kaleeto oo weyn oo laga yaabo badanaa, aniga waxaan qiyaasayaa in shir kale weyn in la qabto loo baahnaan doono, waxaana u malaynaa in gurwa lagu qaban doono. Marka Soomaaliya, dadka Soomaaliya in muddo ay soo dagaalamayeen, dhibaatooyin fara badan ay soo mareen, marka wacyiga siyaasiga dadka waa sarreeya. Qof oo qori iskala boodaya ma jiro oo dagaal bilaabi kara ma jiro, sidaasoo kale ma jiro nidaam siyaasiya oo dastuur asoon haysano waxba haysan anaa wax xukumaa dhihi kara ma jiro. Marka markaan ku laabanay magaalada Muqdisho ama dadka joogaba iminkan ay ka shaqaynayaanoo doodu ay sii socotaa, waxay tahay haddii madaxweyne Farmaajo uu ku guuldareysto inuu abuuro jawi siyaasadeed oo loo dhan yahay, hadday ku guuldareysato beesha caalamku inay soo farageliso oo ay runta u sheegto oo 9 Febraayo la gaaro 2021-ka, maxaa la gudboon dadka degan degaanka Muqdisho si loo ilaaliyo amniga iyo mataqaana magaalada iyo bartiga iyo sharafta iyo kalaba dadka. Yacni magaaladu miska dagacmaysaa mise waxay helaysaa dad usoo baxay doono, dad usoo baxa oo magaalada gacanta ku dhiga. Laakiin waxaan rajaynayaa inaa loo baahan oo ama madaxweyne Farmaajo asaga oo isgarto oo kuwa la jooga u sheegaan oy dhahaan waxaad wada macquul maaha, ilaa 7 Febraayo waa sanidi kariyaa, ama nimanka waardiyey asaga waardiyey oo xafiiskiisa waardiyey oo gurigiisa waardiyey oo jidka ku waardiyey inay runta u sheegaan oo yidhaahdaan mudane madaxweyne waxaad wado suurtagal maahane, you have to do 1 2 3 4 inay dhahaan sidaa samey. Saasaan rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah barasar oo ka tirsan jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee ku taala magaalada Muqdisho oo si toosa khadka Skype-ka ugu jiray isagoo ku sugan magaalada Garoowe. Aad baan kaaga mahadnaqayaa Dr. Xasan. Inta kuma ekaan doonto haddii la yidhaahdo mar kalena waynu isku iman doonaa oo kulan dambeynu yeelan doonaa oo sidan oo kale khadka aynu ku wada hadalno. 9-ka bisha February ama bisha Febraayo sida loo dhigo ayaynu eegaynaa waa bisha labaad ee sanadkan 2021-ka ayay kaga eeg tahay dowladdii loo ama halbila ka dhiman muddo hal bila ayaa ka dhiman, waa 30 maalmoodba ka maqaya ayaa ka hadhay 30 maalmood. Dhacdooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya ka soo kordhana wayn la socon doonaa. Dr. Xasan Sheekhna haddii Allah awoodeliy suurtageliyana waxaaynu isagana kala xidhiidhi doonaa hadba dhacdooyinka soo kordha iyo sida wax u socdaan. Aad baan Dr. kaaga mahadnaqayaa Dr. Xasan Sheekh. Aad baad mahadsantay mahadsanid. Waa tahay kaasi waxa uu ahaa Dr. Xasan oo sida aan sheegay khadka si toosa ugu jiray magaalada Garoowe. Barnaamijkana waa barnaamij si kooban aan ugu eegaynay ama si guud aan ugu qaadaa dhigaynay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Weli fari kama qodna, waxaanu ogsoonahay in 30 maalmood u hadhay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Waynu ogsoonahay waa madaxweynihii sida loogu damaashaaday dadku soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho lagu qaabilay si weyn oo haatanna u muuqda in dadku ay doonayaan isu dhaqsaa uga baxo fiila Soomaaliya. Guldarooyin fara badan oo uu dhaliyay awgeed iyo xaaladihii loogu talagalay inuu ka furdaamiyo Soomaaliya oo la sheegay in ay u suurtageli weyday. Waanigu Cabdillaahi Maxamed Cali oo idinle meel kastood nagu daawanaysaan. Intaa dib u kulmi doono sidaasi iyo nabadda iyo naxariista ee bikorkiina ahaato. Nabadgelyo.